ديارات ملتيري او لا سعودي مدحينا كوحيغان كي دالك ملاوي ايان لوغين ميل اي تاني عريب دكتاي كد ديمركي اي لوميسي حرير كا اي لالاهايد اسكار سينتا قوبها لغاها قو دوليماتي دا دالك ملاوي سيدا لغوشيغي بيان كسو بحي دولة دالك عسي ديارات دا ايا دوشي برغنما دي وقتي دالك ملاوي وحانا دوليمات كاسي لا سعودي مدحينا كوحيغان كا يساقال حبنو دو كلا ديارات دا ايا كد دوشي عاسمة دا دالك ملاوي asa ahaatay waxa ay ku guul dareysatay inay ku degto garoonka caalamiga ah ee Musuusu oo qiyaastii 370 km uqooyiga ka xiga caasimadda dalkaas dawladda Malawi ayaa sheegtay in dhammaan dadaalladii ay sameeyeen saraakiisha hay'adda turista hawadu inay ku guul dareysteen inay helaan xidhiidhka diyaaradda madaxweynaha dalka Malawi ayaa baajiyay safar u dhawaan ku tagi lahaa dalka Bahamas oo booqasho rasmi ah ku tagi lahaa waxana uu ku baaqay gurmad degdeg ah oo lagu baadi goobayo diyaaradda waxana ilaa iminka socda badi goobka diyaaradda oo saarna madaxweyne ku xigeenkii dalka Malawi Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121